shir looga hadlayo tayeynta waxbarashada aasaasiga dalka oo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya la yeelatay wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa habeenkii xalay ahaa soo xiray shir wada tashi oo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda Soomaaliya iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasoo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa manhajka cusub ee waxbarashada heerka dugsiyada hoose iyo sidii wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo midda dowladda dhexe ay isaga kaashan lahaayeen tayeynta waxbarashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga hadlay shirka muddadii uu socday tayeynta macallimiinta dugsiyada iyo tababarkooda iyo macallimiin cusub oo sanad dugsiyeedkan la qaadan doono. Shirkan oo in muddaha ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warfidyanka u akhriyay Xasan Maxamed Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Qodobadii warmurtiyeedka oo faahfaahsan, kow, waxyaabaha looga hadlay waxaa in la dhameystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Qodobkan wuxuu ahaa qodob la bilaabay kulankii hore oo ahayd in la diiwaangeliyo dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Hadda waxaa lagu soo celiyay in la dhameystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Waxaa la sameyn doonaa habraac hufan oo si wadajir ah loo dhaqangelin doono, kaas oo horseedaya in nidaam isku mid ah oo lagu diiwaangelinayo goobaha waxbarashada laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Diiwaangelinta goobaha waxbarashada waxaa la dhameystiri doonaa 13 bisha Agoost ee sanad dugsiyeedka 2018-19. Qodobada waxaa kaloo ka mid ah hirgelinta bugaagta manhajka cusub ee dugsiga hoose. Waxaa la isla meel dhigay in sanad dugsiyeedkan 2018-19 si buuxda loo hirgeliyo bugaagta manhajka cusub ee fasalada 1-4 dhammaan dugsiyada dalka. Hore ayaa waxaa looga hadlay in la soo saaray manhajkii, waxaa la isku raacay shirkii dhuusamareeb in la hirgeliyo manhajka. Hadda waxaa ku xigtay tallaabada kale oo ah in la hirgeliyo bugaagtii oo dhammaystiran oo fasal 1-4 ah in la hirgeliyo dhammaan, mas-uuliyiintana way isku raaceen. In waxyaabaha kale oo laga hadlay waxaa in madbacadii daabacday bugaagta iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyaan sidii bugaagta loo gaarsiin lahaa dhammaan dugsiyada dalka. In macallimiinta ee dugsiyada hoose ee lagu tababaro manhajka cusub. Siraaj Sheekh Isxaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.